السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب تقالي رسول هذا واني سلامي بس كده وديان كصومالي إيتوبيا ولا شيء سلام قالي أنت كسو دويني يا سو دويني سو دويني سو دويني سو دويني أصحاب تقالي سو أرورو ما تور حساسية لأياك تاين كل القشنات هل سود وهذا هل سود وهذا هل سود وهذا هل سود وهذا نتمنى لسارك يا ملايس أركيا ملايس مقليا سودو هذا الريب الجديد نو شير قرية أنا مالينا يا ليما أركيا نو سبراك في عيني هاي محايا نقول عاي بقى نحن يعب كبير كده نور شير قرية شير نور ده شير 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 بنوبة هن هاي مانتا ورح حساسية اللي اياك التاين كل الكيني هذا نور شير قرية ريد المديد نور شير قرية الماضي ردينو شير نودا شير شير مالي مقلا يا هرت يا ور حساسية لي وعجيب ايا ما انت كسعد كل الكشنات مالي سرك يا هرت مالي سرك يا ووري برواقة دعضي هلا الشير قريو هلا إنه شر قريب مركز المشي كذا بالله بينا إنه شر قريب أصحابتي نقالقة أنتين السمحة تعل أنتين ولادة تعل إنه شر قريب ساكن لون فرحة بينه أهيد عبد الداعون اللي نقدو القاضي وحيرو قبي نقول هدي إنه شر قريب كل ما واحد عنده إلى هذا ساكن عند المديد بابا يقصي هو القاطي لكن أنت اللي كرنا أيا كورنا هنا لما نرى إذا قارقة لكن دول الدجاج كتير ولا شيء يشر قرية إنك استوى حرفا فكر كيس قارقة إنه كديتو فكرة إنه سوي درس هنا الحين كل فائدة سرينا ماشى عين معها وحنا بقوم بنشجعنا وحنا بقوم ترأي نشجعنا شر الله إنه وترى منك عبد ها وعبد داعون ها قد كيس بيو قل ده حاو أبري يكون رجوت كذا بيو قل قد كذا بعبد يو بيو قلين شر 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 إنه ده شر maanta waxaan u maleynayaa farxad bay noo tahay dhamaan dulmidiid intii samaha jecleyd ee dadka ka talinaysa wanaagooda iyo ansaxadooda waxaan u maleynayaa maanta aad ay u faraxsan yihiin horta malay maqlayaa haa isoo qora haa la isoo qoro si aan codkeenu isku maqlo haa la isoo qoro aad baan u jeclayaa in la isoo qoro una arko okay ما شاء الله وحن تعلى هاي ولم أرك ها بالمديد ها آه ما شاء الله أد بد ما ست هاي إن هذا القان قفها سو thank you okay وحين كهلنا
dadkeena shacabkeena qaaliga ah inagu qaaliga ah dhici iyo boobkii iyo dhibaatadii iyo dhulboobkii lagu hayay dadka u dhashay dowlad deegaanka soomaalida itoobiya sii kala ahaatee qabiilka layidhaha jigwaaq gabadh baa maanta haalaawbaa ayee ida ka dhexaysay facebook oo qofkii soo qabay yidhahna sida libaaxa u liqaysay anigu sidii ma samaynayo fikrada qaaliga inuu isweydiisanayna cidna ma liqayo cidna ma caayo cidna ma cadaabayo balse laakiin cabdidaa cumar hadduu u dhaafay soomaaha caawa inaan saa u lido maasha allah cabdi maanta hadduu qadaafi noqday jarnaal qadaafi hadduu noqday oo godkiisii biyo ugu galay oo caawa la ilaalinayo siduu usoo baxayay siweer laga hayo soo caawa inaan farxadu seexana maa ilmadara ilaahay baan idinku dhaariyey waa haa nacam sax weeyaan marka waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiina inta samaha jecel inta jecel dulmidii taageersan iyo intaan taageersanaynba waxaan jecelahay inay igala qayb qaataan xeego wax la yidhaah ma jiro wax new boolis la yidhaah ma jiro new boolis aad baan u jeclay baryaan u sacbito ma jirnay baa jirta laakiin marka uu shacabka ka taliyay dhiiggiisii inuu ka dhigto briis la cunayo ama rooti la ismarsanayo markuu ka dhigtay markaasaanu dulmidiido haddaanu nahay aanu new booliskan aanu kasoo horjeedsanay waayo fikiro badbadan oo cadcad ayaanu kagasoo horjeedsanay okay anyway fikirkeenni baynu gudagalaynaa igala qayb qaata qofkii soo dalbado waan soo qabanaya insha allahu bismillaahi kariim aadna waan idiin soo dhoweynaya walaalahayga qaaliga ah igu qaaliga ah ee igu dhiirigeliya mar walba inay igu soo dhoweeyaan social mediaga aad iyo aad baan idiin jeclaa reer dulmidiid hadaad itiraadaan dhiigga iyo shub shukru daahira waan idiin shublaa xaqiiqdii aad bay iigu dheertahay tolnimadu aad bay iigu dheertahay mataqaanaayay wanaagga tolkaygu aad iyo aad bu iigu dheeryahay waan idiin jeclaa xaqiiqdii wallaahi been ma dhaaranayo maasha allah alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin maanta waxaynu u soconay dulmidiid haddaynu nahay waxa aynu u soconay maanta wuu inoo hirgalay iftiin cad ayaa maanta inoo hor yaalla oo mubeex ah waddada maanta saynu iskaga hor qaadi kari lahayn waxaa laga rabay dadka u dhashay dowlad deegaanka jigjiga in ay maxaa la dhahaa ay maanta halkay heega ka banaanbaxaysa iyaguna inay ka banaanbaxaan oo dhahaan cabdi annaga ayaa caburis iyo dhibaato iyo tacadi ballaadhan buu nagu hayay maantana allah casa wajalla ayaa wuxuu noo soo diray wax heeriyada naga dulqaada inaynu nidhahnay maadaama reer jigjiga aynu nahay laakiin ma aynaan dhihin ee intaynu qurbaha bay noo soo daatay maasha allah barwaaqo waa barwaaqo waa barwaaqo roobka waxaa la yidhi markuu da-ayo haddii la ducaysto waxaa la yidhi mataqaana ducada alla waa aqbalaa alla waxaynu ka baryaynaa inuu cabdi sida sakhiran uu xalay inoogaga soo diray federaalka inuu ilaahay sidaa inagu dhaafiyo inuu ilaahay ka baryaynaa allaha asa wajala inu ka baryaynaa dadkan maaragtayay xalay toole la dhacay saaka la dhacay ee dhibaatada iyo tacadiga loo geystay ee maaragtay kiniisadihii la gubay itoobiya waxaa ku nool intaas qoomidood oo muslimiin ah iyo kristaan ah weligood iyo allahood layma maqlaya miya walaalayaal wallaahi meel waxaan fadhiyaa bannaan ah ii soo qora haddii adii maqlaysaan haa ma lay maqlayaa ma lay maqlaya asxaabteyda qaaliga ah may maqlaysaa walaalayaal okay weli haa ma hayo hal qof baan marka hayahaa ma lay maqlayaa maxaa soo qabtaaba dee moo codkaygiibaaba waxaa lai leeyahay laguma maqlaya eh wallahi war xasaasiyad le ayaynu ku hadlaynaa xaqiiqatun ilah waxaan ka rajeynayaa cabdi
قاسر إنه خدت إنسو قلو وانكو سوى قبت عبد قاسر ولالكي قالي عبد قاسر وإيسو قلي لأي ولالكي ووري هذا مقلس مربادة هذه مقلسين عبدي ورا الهي وما صنت هذه مقلسين اوكي ما شاء الله الحمد لله ورا اليوتيوب يوحى كنول حقيق لي انتاس وكنول قوبسقال اي سقاشن قوميدود ايا كنول اليوتيوب وكريستان اي مسلم اسكو جيرا رون اهان تينا ددكا اسكو جيرا كريستان كا اي مسلم كا ما قرح بدنا ما انت هل مساجد انا لي نغا غبو مسلم هذين ما هي ما اوغلانينا وينو كقيلينا وينو ديدينا ما اها مركا ايتوبيا انا لو بدل دين دين او كنيسادهودا اي بدودا لا غلو الهي باب القران كيسا كدها قف كستو بدينتا دا ليداد غن دينتا دا ليداي بري هورا حدود دينو ييلاي انغا او انتا سو قوميدود ايتوبيا 99 قوميدود اه ما انت انا ما عرفت كنيسادي اي نغنو واجبات ملهين وخا كخي غبرتو لا فيل aad bulsho oo dadka inagana muslimiinta masaajidada lagu gubo maxaynu dareemi lahayn hal masaajid dadii inaga gubo waxa soo qabanaya walaal qofkaas oo suubtal walaal aad ma taqo bitaanka oo idiidan yahay subhanallah anyway qof jecel maanta ma jiro inaa masaajid hal masaajid miski jaamacad jeey ku yaala bartankiis hadii la gubo dadka muslimiinta maanta maxay dareemi lahaayeen hadii muslimiinta ku nool jijiga maanta hantidooda iyo mataqaanay xoolahoodii iyo tukaamadoodii la dhaco muxuu dareemi lahaa ra jijigow dadka alla hadlaya waa dadka jijiga ku nool dadka gobollada ku nool lama hadlaya anigu waayo anigu gobollada kama soo jeedo waxaan ka soo jeedaa waa jigjiga gobolka jigjiga qof jecel maa jira in maanta ilmihiisa la bayhoofiyo qof jecel maa jira inaa mataqana maatihiisa la dhaco qof jecel maa jira masaajidkiisa inaa la gubo no qofna ma jeclo xaqiiqatan waxay saaran tahay dadka u dhashay jigjiga inay heeriyada maanta saaran iska dulqaada way waxaa la leeyahay waxayna soo weeraray heego maanta waxay leedahay waxayna soo weeraray oromo soomaaliyeey ba la leeyahay war soomaali waxba isku ma aha inagu dad Itoobiyaan inuu nahay dadka dawlad deegaanka u dhashay wadada Itoobiyaan Soomaali asalkeen nationalitygan waa Soomaali laakiin inna Soomaali xukumadani lama huraan baa leedahay waa Cawsjiigan deegaankeenu waa Jigjiga waa Itoobiya ma diideyno Ilaahay baa ina baday laakiin heeriyadan ina saarsan iskaga qaadnaa sababta manta Jigjiga looga banaamixay waa maxay tahay ee heego u haysato oo new booliska inta shaarka laga saaray ma taqaanaa ay maanta quri u soo qaateen kuriya jeexa oo shacabka loo dhibaateynayo waa arrin khalada arrintaasi waa arrin khalada arrin aan soo dhaweynayo ma aha jigjiga maanta waxa laga rabay janis inay ka dhigato kaniisadaha lagu gubayo dadka Itoobiyaanka ee la dhacayo ormada la dhacayo inay diido weeyo way ceeb inay saaran tahay ceebtu waxay saaran tahay dadka jigjiga u dhashay ayay saaran tahay idkana ma saarno gobollada lama sameeyo maxay ku dhacday heer jigjiga waa qabo ay ku dhacday deegaanka iskale jigjiga iskale warjid waa qas kale wadanku isku ma jiro ilmaad ee rayaab wadanku isku ma jiro jigjiga jid waa qas kale xaqiiqda in isku sheegno wa meeshu wiil wal ma taqana u soo halgamay faracayaga meeshu u soo halgamay weeyaan looma baahno inaanu ma taqana maragtay anaga aan hadda maragtay dhibaato iyo qalqalaasaan abuurno oromo inagu meen soo duulin dhibaatana inoo misan keesanin cabdi heeriyada seenaga qaadaysaa horta haa ma taayn samaya cabdi heeriyada seen inaga qaadaysaa oromo ah oromada inagu soo duushay oromo inagu soo duushay ma jirto oromo wadanka qabsateena ma jirto shacabka dawlad deegaanka jigjiga ku nool waxaan ka codsanayaa maalinka maanta walaalayaal oo ilmaade rayaal qofka ayda soo qorayo maxamed oo iska caytan aan cabdiyo iska caytan وعبد فيلمان تسير وانا نوقع انا فيلمان تسير انا قدرت معينو قبا انا قبنا يقوى قب الرقا يقوى قبتك معينو قف انو عاينا مجرتو لكن وحن ربنا انا هيريا ذا نسارا انو اسكا قادنو هيريا ذا نساريا اسكا قادي كرا
هذا الوحب وسكي ما قاعد يكره دول مديد بقى ما أنت محل لها ويا إلهي قانا دول مديد بقى ما أنت محل لها شتي كده جاية الحمد لله إلهي بقى ما هذا أسكله إني نسود وينو أول سود ويو وما تقال نعديه الله يحده ويان وضد كل دع يو المحل ده هاي ورا مذاه يتوبيان كأه يمكن يسدوه هذا اللي جوبه يو سدوا رخصيها بدن وين اللي جوته تشيو دول مديدنا إذن كإذن تقال الله مياه إذن كأيوم ما تقال نبوق يا قلين كأي رجل جامعيين تقال إذن صعود الإمام تدوه القربان كأي مدي إذن كإذن تقال الله مياه نبوق يا قلين إذن كده تقال الله مياه مرك هريه استقى هذا المدريال هيريد اسك قاده او هادلا افضل ليدين ما هيسو افكر الله وخي دين سيي ان ادو waxaa wanaagsan kaga hadashaan xumaadan aad iska reebtaan ma fahanteen marka waxa weeyaan een ka hadla oo runda sheega oo waxa jiraa dhibaato culus ma haysata waxa weeyaan ma aragtay anaga cabulis iyo dhibaato iyo tacadibaan lagu hayaa dadka ma aragtay een kumoo jajiga waliba siiba jajiga gobolka jajiga aad iyo aad ba tacadi lagu hayaa ayaa dhibaato badan chaaris baad maanta haysataan oroma idin kuma soo duulin kilalka shanad oroma ma qabsanayso waa wax xaqiiqa malaha 500 oo sanadood ayaan oroma dirisnahay een oroma waa dad walaale heera waa dad muslimiin ah waa dad maxaa la dhahayay een deegaanku inaga wada dhaxeeyo marka wax cadeysaan idinka wadanka jooga oo deegaankii ku nool waxa soo cadeysaan in oroma idin ku soo duulin oo orma ayna dhibaato iyo tacad ay idin ku haynin xaqiiqda inta sheegtaan britola ama galabta ama aroorti ama caawa fiidka dulmadiid taageera waxa tiraadan oromo anaga namay qabsanaysay wax yimid ciidamada yimid wadanka ciidamadaasina waxay rabeen inay qabtaan ilayna waxa la sheegay maanta oo la cadeynaya inuu ku jiro god sidii qadaafi oo kale godkan waa laga soo saaray dulmadiid baa kaa soo saaray siyaasadiisa ayuu kaaga soo saaray doonaa dulmadiid soo xafantiin maaha marka runta sheega idinka deegaanka ku nool oo ku sugan waxa tiraadaan oromo nuguma ayna soo duulin ee cabdibaana dhaafanaysaa reejiga digmenta salidka waayay dhulkiina waa la boobayaa oo nin kasta oo qurbo joog oo maanta intuu qurbahan ku wareeray stress intuu ku dhacay waa shay ayaa markuu jirjiga yimaada waxa la siinayaa dhul dhan baa la siinayaa oo lagu casuumayaa dhulka lagu casuumayo ma marsin baa marsin nuskoodi lagama bixinin waa dhulkii jidlaaq waxa la qaybsanayay ee wasalada loo goosanayo ee marba qayb la siinayo qof lagu soo dhaweynayo cabdiiray tacadiga iyo dhibaatada uu noo geystay dad baa laga laayay baa dad la leeyahay annaga dhulkayagii baa la bixiyey bini aadamku wuxuu ku nool yahay dhul shacabku hadduu dhul waaye bas weeyaan annaga cabdi wuxuu nagala dagaalamay dhulkii oo shaqadii buu nagala dagaalamay oo nin kasta oo jaamici ah yaa wadankayaga u dhashay cagta hoosteedu geliyaa run baan idiin sheegayaa shaqana lama siiyo raashiq isxaaq maanta waxaa halkaa gaarsiiyey oo inay maanta somalilan noqdeen ku kalifay waa cuuqdad ay tirsadeen annaguna maanta raashiq isxaaq waanu ka sii shisheynaa maanta bariis cad iyo waxaan kariyay salool markii lagu dhahay cabdi baa la qabtay waan ducaystay sababtaan u ducaystay maxay tahay shacabkayga iyo dadkayga dhibaatada saaran haddii laga dulqaaday anigana yeeriyada iga dulqaaday of course iga dulqaaday yeeriyadii marka waxa weeyaan idinku hadla oo gacanta taagta oo maxaa la dhahaa soo dhaweeya dulmadiid maanta sacabada u tuma raggaas idinkii awlaadooda idin ka yimaadeen oo qurbaha uga yimaadeen waa jacayl ay idin qabaan oo wadankooda doonay inay xoreeyaan ma fahanteen marka israaca soomaalina ha cadayso inaynu kusoo duulin oromo wax oromo la yidhahna kilalka maanta xidhib muu soo saarin 12 maanta dhammaanu kolba dhinacaan ula hadlaynay oo dadka magaalada jooga aanu marba dhinacaan kaga wareegaynay ma oroma wadanka kusoo duushay yaa yimiday federaal xataa muuna imanin ciidamo boolis oo etoobiya ka mid ayaa yimiday wadankuna waa wadan etoobiya ah ma fahanteen marka cabdi baa la heeriyadiisa laydinka dulqaadayaaye waxaad samaysaan iscadeeya oo xaqiiqda intaas sheegtaan waxaa tiraada anaga wax oromo oo nagu soo duushay ha yarata sabnaatiin jirto ninkan cabdi ee meesha xukuumadda ku haysta khasabka ku haysta ayaa nalaga dulqaadaya dhaha inta ayaa idiin diiday inaad tiraahdiin shacabkaygaan la hadlaya inta ayaa idiin diiday cid idiin diiday ma jirto yaa
idiin diidii ma jirto idinkaa la idinka rabaa idinkaa la doonaya inaad ka soo dhaweysaan dulmidiidee maanta ku sugan magaalada jigjiga aad baan u jeclaan lahaa inaan maanta ka qayb galo laakiin waqtiga ii saamixi waaye waxaan eebahay ka rajeynayaa marka dambe inaan ka qayb galo ee jigjiga la tagayo insha allah hadduu aduu ii ogolaado nafta baaqiga ah marka shacabka uu soo dhaweeya sacbo furan ku soo dhaweeya maanta waa la khaldamay dadka jigjiga ku nool waa la khaldamay si xun baa loo khaldamay waa la isceebeeyey oramaa laga soo qaaday inay kusoo duushay orama 400 mise 500 oo sannadood ayaynu lahayn daris wadaag aynu lahayn oo laga guursan jiray gabdhahooda oo raggooda laga guursan jiray oo dad walaalaal ahaa oo wadadu aysaa isku keen furnayd goormaynu col noqono inagu soo duushay oramay soomaaliya qabsataa now ma dhici karto ma awoodo qof soomaaliya intuu nool yahay inay orom qabsato awooddaana orom iskamale ay soomaaliya dhulkooda ku qabsanayso ee ciidamo idin yimidee oo cabdi gariiris idinka dulqaadayee idinku waxaa la idinka baahan yahay inaad soo dhaweysaan oo aad runta sheegtaan sheegaba waatan barraqda haysee ee marna maaragtay calanka oo laf xidhanaysa marna maaragtay calanka oo laf ku joogjoogsanaysa shalay toole warna marna idaanahay marna riyaanahayba laga haya dadkan cabdi ilay ma taqaanaa iyo xukumaddu ku haysta meesha idinkuna runta sheega alla wuxuu jecel yahay dadka runta sheega runta sheega oo caddeeya in wallaahi soo qabashadii waa idiidan yah walaalo dad badan baa isoo qabale sideen yeelaa qaybta kamaradda ka soo codsada qofka doonaya inaan soo qabto aad baan iskugu daya inaad isoo qabto ugu xumahay qaybta kamaradda ku way diidan inaa mataqaana shacabku ay ila wadaagaan bar aad u jeclaan lahaa fikrada saliimka ee maanta jigjiga ka dhacaya dadku inay aad yaa maasha allah dhibaato ma jirto inta badan iyo baaqiga hadhaya waan mar kale inoo noqon doonta hadduu ilaahay yidhaahdo marka waxaan ka rajeynayaa shacabkayga in ay caddaysa labadaa kelmadood oo ina orama waddanka kusoo duurin qofkan caalanka oona lafta u saaray baan aad u jeclaan lahaa inaan soo qabto wallaahu akbar waana diiday waa idiiday okay anyway shacabkayga maxaan ka rabaa maanta shacabkayga waxaan ka rabaa hiilo inay ii hiiliyaan oo ii garab istaagaan dulmidiid haddaan ahay oo imaanta waddanka igu soo dhaweeyaan caawo marti baanu ahay dulmidiid caawo marti buu yahay reer jigjiga isagoo degaankiisii oo qurbo ka yimid maanta marti uu yahay maxaad soo dhaweynaysaan saaka oo heeryadii laydinka dulqaaday ayaad awood u yeelan weydeen inaad hadashaan oo iheega dhinac dhinac idin wadataa iyo dhar new boliskoo dharkii laga saaray war goormad heeryada iska qaadaysaan reer jigjigo goormad heeryada iska qaadaysaan ummaddu way heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan ee reer jigjigo goormaad gacanta isqabsanaysaan ood heeryada iska dulqaadaysaan raganima laydinku ogaa geesinima laydinku ogaa magac baad lahaydeen maamuus baad lahaydeen maxaa dhacay subxaana allah war yaa ilaahi ka kaca meesha reer jigjigaan la hadlaya ha ka kaca reer jigjiga meesha raggii reer jigjiga meesha ha ka kacaan ha dhiidhiyaan ha qirtaan oo ha caddeeyaan wallaahu akbar wallaahi wayna diidan tahay inaan maanta soo qabto walaalkii qaaliyow way diidan yahay qaybta kamaradda oo isku dayayaa hun macaan usug bal waa ii qabsan la yahay dadkiina waxay rabaan inaan ani aada u jeclo waxaan usoo galayba fikirka bini aadanka inaan isweydaarsano waayo hal qof oo keligii hadlayo wax ma sheego sheekadu ma macaanaato laakiin waan ka xumahay telefoonka iyo cillada farsamo ku timiday
sida la ajirgeed waxba iigu horgelinay oo shacabkii aan waxba ula wadaagi lahay. Marka cilmi ma leh aniga inta karaankayga hadlaya, wixii ka dambeeyana waaban ka sii bixi doono insha allahu bismillaahi kariim. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa inuu shacabkaygu uu maaragtay ka hadlo tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo cabdi ku hayo, iyo inaynu oromo kasoo duulin oo maaragtay ciidamada Itoobiya ay yimaadeen. Ciidamada Itoobiyana xabad aynu quruchum ka siinin, hal qofna uuna ku dhaawacmin. Garan maayo waxay heegi dishay iyo New Police wuxuu dilay, labadaa ma garanayo wax inta u dhexeeya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaynu oromo waddankeena qabsanayn, qof Soomaaliya intuu nool yahayna ayna haweysanayn oromo inayna qabsato. Taasi waa xaqiiq, taasi waa xaqiiq jirta oo la og yahay oo mataqaanayay. Nin kasta oo Soomaalihiba wuxuu og yahay waddankiisa isagaa iskale. Oromona iyada inaga degaan badan, degaankeenana ma haweysanayso, inoomana soo dhawaan karto, inoomana qabsan karto. Soomaalina dagaal ciidan kuma gaadho, dad walaalaynu nahay, ha isku keena dirina dadkan, ha isku keena dirina. Kusoo dhawo walaalkayow, waxaan u maleynayaa meegu iga xun yahay caawa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlaya walaal, malay maqlaya walaal. Si fiican baan ku maqlaya walaalo. Telefoonka ayaa galabta iga soo dhacay go'go'ayo. Muddo hadduu ii hagaagay, alxamdulillaah. Walaalo waxaan ka hadlaynay. Walaalo macaan waxaan ka hadlaynay, cabaar baad ku jirtay, waad fahantaan u maleynaya maanta kilalka shanaad dhibaatada ka socota ee dadkii shacabkii Soomaalidii loo marin habaabiyey loo leeyahay, oo waxay nagu soo duushay Itoobiyaan bay nagu soo dulo warmaa waddanka qabsanaysa. Fikirkaasina waxba kama jiro walaale. Maxaad ka qabtaa baad umaleysa, maxaadse nagu darsanaysa adigoo mahadsan? Halo walaal, barnaamijka waa la socday maanta, waanan dhegeysanayay. Halo halo, ha waan ku maqlayaa. Sax sax, ayay ku socdaa. Waan la socday maalmahanba, waan la socday shirkii ka dhacay dalka Diradhaba ee qoomiyadda isugu yimidsana waan la socday. Dawaabarisiga lagu soo waabareystay magaalada Jigjiga, caasimada kalalka shanaad, ninkan Cabdi Iileyba kulley horta waa loo sii sheegay programka. Waxaa la yidhi iscasil afarteedii saacadood gudahood, isku casil sideedii afartii saacadood gudahood, laba saacadood xalay baa ka dhinayd. Saakana waa talalota lagu soo waabareystay. In badan walaal uu soo hayay xilkan, dad badanna uu soo dilay, dad badan dhiiggooda uu soo cabay, ummad badan iyo maasi sax dulqaad ummad iyo dowladdaba uu hayo. Walaashay waxa ahayd si sharaf leh oo waxa kuuri ay sharaf ku dheehan tahay hadduu lahaa jeclo ka qabo wayad. Hadduu lahaa jeclo walaal ka qabo ummadan iyo dadkan, sax absolutely, hadduu ummadan iyo la jeclo iyo karaamo ka qabo, sax inuu walaalo maanta dagaal sokeeyo oo shacabka ku nool dowlad deegaanka isaga oo qabiilka sare inuu maanta iska horkeeno uu yidhaahdo maaragtay waxay nagu soo duushay oromo iyo Soomaaliya, maanta inuu yidhaahdo walaalo maanta Cabdi Maxamed Cumar umuna lahayn waajib arintaas. Waxay ahayd si sharaf leh inuu uga tagay, laakiin wuxuu doonayaa ninkan sidii Qadaafi oo kale inaa laga soo saaro meel boseja hoosted inaa laga soo saaro doonaya, sidaan dareemayo. Waxa weeyaan masiirkan ummadda Soomaaliyeed maanta soo dhex galayna waa ummadda Ilaahay baa faraj u soo saaray. Waxa weliba anugaan oran lahaa oo aan oran lahaa ninkaasi kulli qadiyad wuxuu sameynayaa dagaala oo ummaddan wuxuu colaad iyo gulub ku dhex dhigayaa. Haddii ay dee la karay shacabka inay iyagu gacmaha isqabsadaan ooy aaminaan inayna dowladda Itoobiya ama ormaha ilaalin ku soo duuro. Absolutely, shacabku waa in is-aaminaan, waa inay gacmaha isqabsadaan, waana masiirkooda meel ugu soo wajeystaan. Yacni waxa weeyaanu shirkan maanta Diradhaba lagu qabanaya walaal wax kale ma aha. Yacni waxa weeyaan shicibku inay wax dooran karaan, waxna ridi karaan. Ha, cadaalad baa loo baahan yahay. Madaxweyne guddoomiye baarlamaana, madaxweyne afhayeena, madaxweyne ciidamada booliska, madaxweyne yacni wax walba isagaa.
madaxweyne keliya weeyaan walaalaa, lama arag nin intaasoo jaga isku qabsada. Kilalka shanaad ka hor adduunka halkii kaga dhacday ma haysaa? Adduunyada wallaahi maanan arag, iyo billaahi iyo tallaahi. Horta eeg horumar uu sameeyey, laakiin walaal intuu dilay ee uu dhacay ee uu sameeyaa ka badan. Inta uu sameeyey baa walaal ka badan wax aniga Cabdi Maxamed Cumar uu sameeyey oon arkay ma jirto walaal. Nin kastaaba walaal isagaa magaalada Jigjiga ka dhistay maarta buulkiisa, magaalada Jigjiga waa biyo la-aan, waxaa loogu dhintaa haraad biyoola ka dhaamiya magaalada Jigjiga sida xaqiiqda la wada ogyahay. Haddii horumar sameeyo walaal wuxuu kaga dambeysiyey inuu lugta marmariyo oo mafiiq uu mataqaana derbiyaha marmariyo. Looma baahnay nin wuxuu ahaa deegaanka u dhashay, nin wuxuu ahaa deegaanka kasoo jeeda. Waxaa looga baahnaa Cabdi inuu si sharaf leh xilka uga tago walaal. Dowladda Itoobiya way bariday, dulmidiid wuxuu dhahay kursigaaga haysa, laakiin shacabka cadaalad ku maamulo waa laga waayey. Cadaaladdii inuu ku maamulo waa laga waayey, inuu intii midna sameeyo Cabdi oo kale adduunyada laguma arag walaalkayow. Waxa weeyaan maanta, laakiin anigu waxaan aad iyo aad u xiisayn lahaa inay shacabka deegaanka Jigjiga ku nool inay muujiyaan inayna oran ku soo duulin ee la doonayo Cabdi ina kursiga laga kiciyo. Laakiin Jigjiga laguma arag ee waxa qabsaday ciidamo yaryar oo mataqana cayayaan yaryar uu ku daadiyey meesha oo heega loo bixiyey. Arrintan maxaad u mataqana shacabka la qaybsanaysaa walaalkayo? Ka guay. Okay, qof kalaan soo qabanaynaa. اللهم استعان وغفر وغفر أي انت السماح جعل بان نغفلن اما انت اوغ ان اينا نغسو دورين ارامو waxaan jeclaan lahaa Cabdi Qaasim uu isoo qabsoomo. Maxaa dhacay anigii Cabdi Qaasim maxaana kala haysto? Cabdi Qaasim kusoo dhawo walaalkay. Wow, waa diidan yahay in Qaasim oo ku celiya mar laba. Cabdi Qaasim aan arkayo inaan mar laba aan bal qof kalaa siinaya hadda waqtigan. Waa ina diiday wiilkaas oo nasiibkiisu siiyey. Maasha Allah, shacabkayga jeclaan lahaayaa maanta in ay banaan baxaan reer Jigjiga, waayo dhulboobsigii hadduu Cabdi ka tago ilaahay horta waxaan ka rajaynaynaa inuu Cabdi mataqaana mid ka kheyr qaba, inuu xukuumadda inoogu soo bedelo oo duco qaba shacabkeenana cadaalad iyo sharaf. Waa ii diiday Cabdi Qaasim. Now aniga ayaa moodaya xaggayga xadku inuu ka xun yahay, laakiin ma aha. Shacabkayga waxaan aad u jeclaan lahaa inay ka dhiidhiyaan arrintan maanta. Okay, wallaahi Cabdi Qaasinow waxbaa jira. Reer Daadhiyeedku wala isku diidan yahay inay isla hadlaan. Okay, maysan dhicin in ay maanta reer Jigjiga heeryada iyo dhibaatada iyo tacadigii haysa inay iska dulqaadaan. Heeryadii way tuureen, way diideen, way cabsadeen, koobkii cabsiga jabiyeen, laakiin waxaan ka rajaynaa inay dulmidiid un bal si fiican usoo dhaweeyaan. Maanta cabsidii keliya bixitaankii shacabka lagu sameeyey baa loo hadli la'aa, laakiin waxaan u malaynayaa birtoola subaxa
inuu dulmidid ku dhex dhaantayn doono hoolka sayidka, maxaa yeelay cabdidaacun ilaahay baa naga dulqaaday, ilaahay baa naga dulfajiyey eryadiisii, shacabka yagiina kusoo dhow walaal qofkaasoo adigoo raalliya, laakiin khadka ayaa xun baan u malaynayaa. Subxaana allah. Anyway, dhib male ka soco, warajadeenna kama quusanayno, sacabadeenu kula taaganaynaa, ilaahay baynu baryaynaa in maxaa la dhahaa heeryada culus eena saaran muddada sanadadana haysatay inuu ilaahay naga dulqaado baynu ilaahay ka rajaynaynaa. shacabkaygii qaaliga ahaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninka cabdiqaasina yidhahdaan rabay inuu khadka iigu soo dhawaadal, balse laakiin way suurtageli weyday. Halkan dhowr qof baa doonaya inaan soo aga cilada wata, hoos shacabka inaan saaro eed ma qurux badno. Waa aniga xaggayga cabdiqaadir, waan ku salaamay adeerkii qaali. Soomaali galbeeday, Soomaali weyney, waxaad ogaataan waxna loogu soo gurmadaa nama haysto, geeri nooma taallo, farxad baanu haysanaa, nabadgelyaanu haysanaa, cillad la-aan, qashin la-aan baanu haysanaa. Walaalahay annaga oramo nagumaysan soo duuli, nagumana soo duuli doonto deegaanka iyaga, annagaa iskale, annagaa lahayn, awalba annagaa lahayn. Soomaaliyey, sidaa nabad iigu seexda, nabadgelyo iigu ogaada inaysa dagaalkayga deegaankayga in cillad iyo barbaleen iyo dhibaato aysan ka oolin, waa inaad ogaataan oo aad ii qirtaan inayna wax cabdi oo kursiga laga qaadayay ogaada Soomaali galbeedey. Marka waxaan aad uga farxi lahaa aniga qof jijiga maanta kasoo hadlaya oo meega aan soo qabto, balse laakiin wadad cabud iyo dhibaato iyo tacadi lagu haayo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal qaali, khadkaaga xun, telefoonkaaga xun ugu qabsiga buu diidan yahay galabta. Asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaale, kusoo dhawo. Ka hadlaynay, waxaan umaleynaya waad la socotay, waan ka xumahay qofkaan, waa ka go'ay, sorry. Xaggayga ma aha, cilladu waa meel kale ka socotaa. Maasha allah, qof kalaan isku daya insha allah. Waqtigan ka baxayay ayay dhowdahay walaal, intaa inka badan inaan sii hadlo diyaar uma ihi. Waxaan se rajeynayaa berritool subaxa, qofkaar waa diiday, sorry. Ano ila farba inuu kusoo dhaweeyo.